السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمت الوالدين سلامة أسحاب ملك استأذون كجوتان وقعي مستواي ما عندو حل البداية يعني وحكى عماج العناية و أذيق قلفوفت نجح عمل قعمها دوين سيدة كبتو كر أذيق قعمها ذا كيبتد وحيالك وقل حناية ونظيف كاقر لقاي يوم المدوكة بابي إناية oo jilleec ka dhigay hal isbuuc hadaa wadid waa dareemaysaa inta waxaa ku heystaa haaf sokor ah iyo hal xablin liin dhanaan gacmaha waa kayaabaysaa ayaan ku dhahay maxaa waa jilleecaan beebi ma aha ayaa ka dhiceyso sokorta aada aada u fiican tahay jirkii qoy qurxisaa weyna nuurisaa liimada waa soo miiray waa soo diyaariyey kadibna sokortaan ku qasaa cabaaraan isku qasaa gacanta iyo lugaha marsanaysaa iyo jirka kale dhan laakiin hadda gacmaha iyo lugaha bas hadda halaan usuubsaday ba jirka mari la dhooskarto way badanaysaa marka kow intaa jirka kala marinayba gacmaha lugaha ku baroobay waad ka heli doontaa haddaa ka heshid yaa oo aad ka heshid oo gacmahaaga jileec ku noqdaan hal isbuuc xajoojin kadib wad isbuuc labo mar ku dhaq hadi laakiin hal isbuuc oo isku xigto inaa marisaa halkaas buu isku xigta markaa moosad gacanta 5 daqiiqo ku rugeysaa lugahana 5 daqiiqo ku rugeysaa meeshaas 10 daqiiqo isku taa 7 beri aa wadeysaa 7 beri kadib waa joojineysaa kadibna maalin dhaafa u marineysaa isbuuc ilaa umar camal aa marineysaa hana iska joojinin gacmahaaga waa yaabeysaa jileecooda inaa waxaa umaleysaa yaa beebi camalaa umaleysaa haddii gacmahaaga dhar iyo alaab iyo balaayo kaa dishay oo sida kabto kale u adkaatay alaabtan baro way ka heli doontaa ana si fiican u marsadaa because ana waxa waaye alaabteydii iyo hoosheydii iyo gurigeyga anaa suubsada intaasna la wadaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.